waxaa maanta magaalada jigjiga ka qabsamay xafladda qalinjabinta dufcaddii 15-aad ee kulliyadda caafimaadka jigjiga, waxaana kasoo qayb galay xafladdani wasiirka xafiiska xirfadaha iyo sayniska deegaanka soomaalida cabdulaahi maxamed muuse. waxaana ugu horeyn munaasabadani furay maareeyaha kulliyadda cabdixamiid cusmaan oo ardayda qalinjabinayeen ugu hambalyeeyey waxbarashadoodii ay soo wateen muddada dheer, isla markaasna wuxuu kula dardaarmay ardayda inay waxbarashadoodii halkaa ka sii wadaan. kulliyadda waxaa sanad walba ka qalinjabisaa arday barata culinta caafimaadka oo ka hoosgasha dhammaan xarumaha caafimaad ee deegaanka ayaan xaafahadyaa maanta inaan idinla qaybgalo xafladda qabada badan ee ku qalinjibinayaa difaacdii 15-aad ee diploma ah itradood ay tahay 415 ardaya oo diploma programa. kulliyadda caafimaadka ee jijiga waxay dadaal dheer ay ugu jirtaa siday ugu soo saari lahayd xarfadle caafimaad ah oo tayo leh meel walba ay joogaan, meel walba xarun caafimaad ay ka dhisan yihiin kilinikeega haddii kama dowladda dagaal soomaalida inay ka hawlgalaan. ugu dambeen anigoo ku hadlaya magacaygii iyo magaca kulliyadda caafimaadka ee jijiga waxaan idin leeyahay dhankiisa wasiirka xafiiska xirfadaha iyo sayniska cabdulaahi maxamed muuse ayaa ardayda qalinjabinaysay ugu hambalyeeyey qalinjabintooda, isla markaasna waxa uu kula dardaarmay cilmiga ay barteen inay ugu adeegaan shacabkooda. runtii annaga xafiis ahaan iyo aniga shakhsiyanba farxad aada u ballaaran bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qaybgalo xafladda qalinjabinta dufcadda 15-aad ee ka qalinjabinaysa kulliyadda caafimaadka ee jijiga. waxaanan leeyahay macallimiintii, maamulkii, waalidiintii iyo ardada quruxda badan ee maanta i hor fadhida ee waxbarashadoodii soo dhammaysay dhammaantiin mar labaad hambalyo. idinka oo maanta waxbarashadii dhammeeyey barrina ku biiraya xooga caafimaad, xooga cudurada shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan idinka rajaynaynaa xarun kasta oo laydinku qoro, degmo kasta oo laydinku qoro, meel kastoo deegaanka ka mid oo aad tagtaan, ama magaalaha noqoto ama degmaha noqoto ama tuulaha noqote, inaad ugu adeegi doontaan si karti iyo wadaniyad iyo hufnaan intuba ku dheehan tahay. gabagabada qalinjabinta xafladdani ayaa waxaa lagu abaalmariyey ardaydii gashay kaalmaha koowaad. ugu dambeyntiin waxaa qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay kulliyaddani nala wadaagay dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalintani qalinjabintooda. magacaygu waa Shaadiye Cabdalla Cumar. garabka waxay igu soo siisay waxbarashadayda marka koowaad. horta Ilaahay baa i garab qabtay oo halkaa kaalintaa maanta soo gaadhayna i gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadda dhammaanteed iskale. marka labaad, hooyaday macaan, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga dhammaantood waanu mahadcelinayaa. walaalkay intay igu soo garab istaagtay waxbarashadayda dhammaantood waanu mahadcelinayaa. alxamdulilaahi rabbil caalamiin. wallaahi mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale oo heerka ay soo gaadhsiiyey. marka labaad, waxaanu mahadcelinayaa macallimiintayda iyo maamulka kulliyadda, iyaguna igu soo garab galay waxbarashadan isoo baray ee waxaanan hore u garanayn i baray. magacayga oo saddexa waa Nimcaan Cadiid Bedel. waxaan ahay arday ka mid ah ardaydan halkan ka qalinjabisay kulliyadda caafimaadka GLSNC. waxaan ahay Department of Clinical Nursing. haddaan cabbiro shucuurteeda, wallaahi aad looma soo koobi karo. aad baan u faraxsanahay maanta, waayo maanta waa maalintii aan wada sugaynay muddo 3 sanaha oon dhiganayay culinta mataqaanta caafimaadka. aad baan ugu faraxsanahay. waxaan marka koowaad iyo mar labaad u mahadcelinayaa waalidkay oo isoo garab taagnaa, ha ugu horeysa hooyaday, ha ku xiga aabbahay, ha ku xigaan magaranaysaa faamiligayga. waxaan marka labaad u mahadcelinayaa kulliyadda caafimaadka oo mataqaanta maanta aan nasiib u yeeshay inaan ka qalinjabiyo. anigaa magacaygu Cabdiqaadir Deeq Maxamed. waxaan ka qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka Jijiga Health College Department-ka Clinical Nursing. waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ii sheegay aan waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa Ilaahay oo nagu sameeyey inaan maanta ii sheegay madasha quruxda badan aan isku nimaano. sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidiintay iyo sidoo kale dad kale ila soo garataana ii sheegay maanta inaan madasha quruxda badan aan soo gaadho. waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda igala qalinjabisay kulliyadda oo maanta ii sheegay iguna aad u faraxsan shucuurtana soo koobi karin. magacaygu waa Samson Biraan Xuseen. waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha munaasabada maanta. waxaan u hambalyeynayaa wiilka aan habartoo ahay Nimcaan Cadiid Bedel iyo sidoo kale walaalkay Cabdiqaadir Deeq Maxamed
oo ka qalin jibiyay kulliyada caafimaadka waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo kun jeer hambal iyo bagaar nabad ugu soo gaarnay Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga